qaybtan qaybta labaad wararkii waxaan aadnaa hadba sida caalamka oo gaanka gaantana oo dhawaan shaqay waa labadii bishii December ama bishii 22 labadeedii iyadoo dhibaatooyinka carruurta iyo da'yarta soo gaaraysa dunida gaar ahaan koonfur Afrikaanka ay mar markad masiibo badanas haddana masiibo kale ayaa waxa ka dhacday dalka Nigeria gaar ahaan wabiiga Bagwai kadib gobolka Waqooyi Galbeed oo gobiga Waqooyi Galbeed ee dalkaasi ee Kano state leeyahay sida ay sheegayaan saraakiisha afayaan oo hadlay xarunta gobolka ismaamulkaasi gobolkaasi leeyahay Samuunu Abdullahi ayaa waxa uu sheegay warfidiyanada in ay jirto masiibo ka dhacday halkaas kadib markii carruur yar oo u badan markaas da'yar ka hooseeya da'da 20ka ay ku leedeen doon halkaas ka fuuleen ayagoo la sheegay in ka dhawaad 3 xubnood oo da'yar ay ku dhinteen markii doonta saqraqantay wakaaladda wararka AFP oo soo xiginaysay Cabdullaahi ayaa waxa uu u sheegay in dhalinyaradaas ay ku socotay xarun diimeed lagu dhigay ama bandhig diimeed meel ka dhacaysay gobolka laakiin ay doonayeen inay kasoo gudbaan wabigaasi la yiraahdo Bagwai ka hor inta aysan qaraqmin dalalka Nigeria Niger iyo kuwa kale oo ka mid ah dalka si Burkina Faso iyo kuwa kale ayaa dhawaan waxa lagu soo diray liiska carruurta meelaha dhibaatooyinka ugu waaweyn ay kasoo gaadho isla markaana ay qaraqmaan dalka Koonfurta Afrika ayaa markii ugu horeysay tafasiil ayaguna waxay ka bixiyeen habka xanuunka noocan cusub ee coronavirus ama COVID-19 noocan haatirta loo bixiyay kan 19-aad ayaa waxa ay sheegeen in ay u eegay qaabkii hore uu dadka ugu dhici jiray badankooda gaar ahaan da'yarta oo ay sheegeen in uu si fudud ugu dhacayo ama si hargabka gaar ahaan ku aan qabin xanuunada ayaa la yiri ama jirrooyinka arintan ayaa timid ayadoo dalkaasi go'doomin xoogan oo dhinaca markaas la galiyay dalqabka ayadoo madaxweynaha dalkaasi uu dhawaan uu sheegay in dalkaasi lagu ciqaabay waxa uu ugu yeeray markaasi kadib markay heleen xanuunka ay soo iftiraacay laakiin dalal badan ayaa ku amaanay dalka Koonfurta Afrika in sinsahanadu markiiba ay sii daayeen xogta ku saabsan nooca xanuunkan ee Omicron yahay kaasoo soo ifbaxay dhanka kalena madaxa guud ee xanuunada faafa ee dalka Mareykanka Dr. Anthony Fauci ayaa waxa uu sheegay in aysan shaki ka jirin in xanuunka COVID-19 uu maalin uun ilaanayo barse waxa uu sheegay in loo diyaar garoobay in marka horeysa las qalabeyo sawo yaray ugu yaray dadka inay talaalka qaataan wuxuu yiri waa talaalka qaataan sidoo kale afka weena jeebataan yaraysan socodka faraha badan iyo meelaha dad weyn way joogan halka dadka socodaan wararkii waxa ay dhinaca dunida caalamka oo dhan isku tagay Imaaraadka Carabta ayaa waxa uu doonayaa inuu soo celiyo hormoodnimada dhinaca siyaasada ee dalalka iyadoo dalkaasi mar u aha xarun ay dalkiisa wada tagaan hoggaamiyasha caalamka islaamiga iyo kuwa kalaba oo ay si nabadgelyo ah ugu soo damashadaan laakiin barii ugu dambeeyay dalka ayaa go'doon siyaasadeed galay kadib markii dunidu dhan gaar ahaan kuwa Islaamka oo dhan isku wada sheegeen laga soo bilaabo dalalka Waqooyiga Afrika ilaa iyo bariga Afrika lix xoogan ay u ka geystay dalalka Tunisia, Libya, dalka si la yiraahdo Sudan iyo kuwa kale oo dhan ayaa hal mar aflabada yaray ayaa sidoo kale dalal badan oo caalam Islaam ee kamid ay ka cawdeen kamid ka Soomaaliya hase yeeshee dalka ayaa barii ugu dambeeyay oo dhan habdhaqanka siyaasadda iyo siyaasadda bedelay wasiirki wasiir dowladii hore wasaaradda arrimaha dibadda hadartana ah la taliyay sare ee arrimaha diblomaasiyadda ee madaxweynaha dalkaas isku tagay Imaaraadka Carabta ninkii Anwar Qarqaash ayaa waxa uu sheegay in wufti heer sare ah loo diri doono dalka Iran oo ka socda dalkeedi kaasoo ku tilmaamay inay hagaajin doonaan calaamadaha dhinacyada waxa uu sheegay in Iran ay soo banbaxday habdhaqan ku aadan inay doonaysay inay calaamad wanaagsan ay la yeelato dalalka ku yaala khaliij ayaguna aysan arintaas ka dhigsanayn wuxuu yiri sida ugu degdegsan ayaanu ugu tagaynaa marka halka u gaarna dhawaan ayaa ninka dalkaas la yeelay Maxamed bin Said waxa uu ka tagay magaalada Ankara ee xarunta dalka Turki halka waxa ku soo dhaweeyay madaxweynaha dalka Turkiga Recep Tayyip Erdogan oo u sameeyay markaas soo dhaweyn heer qaran waxaana markii dambe uu ballan qaaday mise Erdogan isaga iyo wafdi ballaaran ay hoggaaminayo dib ugu noqdoona waxaan rabnaa in aanu aqoonsano ayuu yiri in aan doonayno in aan dib u dhisno buundooyinkii aan la lahayn hadaan nahay gacan koodan yureen waxa uu sheegay inay wali jiraan waxyaalo keenaya walaa balse wuxuu yiri arintan waxaan u qaadanaynaa dhinaca wanaag ayaan ka istaagnaa arrimahan ayaa imaanaya iyadoo dawladda Saudi Arabiana dhawaanahay ugu dambeeyay dhan ay bedeshay habkii hore ee dunidu loo dhaqmi jirtay isla markaana wuxuu gaaray hoggaamiyaha da'da yar ee dalkaasi la yiraahdo Maxamed bin Siya bin Salman in uu hagaajiyo nolosha dadka iyo sidoo kale inuu dalkiisa ka dhalin rago dhinaca dhaqan dhaqaale una diyaariyo wax loo yaqaan cuntada dunida ka sii yaraanaysa oo hab dhinaca tabacashada ah uu dalka u jeeyay Suudaan ra'iisul wasaaraha Cabdullaah Xamduug ninkii talada marna laga qaaday marna lagu soo celiyay ayaa sheegay inuu is casilayo hadii aysan fulin military gu waxay ku heshiyeen isagoo shirkad ku hayay magaalada Khartoum ayuu wuxuu sheegay inuu ka xun yahay in military gu durba ay ka cagjiidayaan ama ka lug jiidayaan ayuu yiri gaarista heshiisyo waaweyn oo wax ku ooda marka ay noqoto ayuu yiri in la soo biyaarintaas waxa uu intaas ku daray Mr. Xamduug in ay noqon doonto arimaha waaweyn ee uu ka hadli doono wax qaybsiga iyo qancinta dadka siyaasiyiinta gaar ahaan kuwa rayidka oo ku tilmaamay in muhiim tahay in la qanciyo waa soo hadalka u dhigay
هك دوشنا قيمة عليه وركب وعلى عن عدو ناسيادة طوضيشنا قيمة عليه طالبان إيو مجامرنا وحكم رأيان شركي عحلي كان دعي قولها قودة قرمدي بدو بيكاسو دولو ناسيادة ويكو قابينا إيان هبكا وشركو نقونا يدور شوين كووي وحان لأركي يدو كرأس لدلالك أفغانستان إيو مجامر إمرين كدي مركي رأركي البيت كوي سورتي هاجين إن لبادا سيدال أي وحو وكيلة دو أي صوفة ريستان مركا عنا لشاقي إن وكيلة دا كسعودة لنعيدة سيئسين سوقلي كرين دارتا لوغة تاليو qarabada midoobay ama ay tahay xarunteedu arintan waxay maanaysaa iyadoo dawladda dalkaasi Afghanistan Islaamiga ay bariyay gudoomiye oo dhan ay kor qaaday hagaajinta nolosha dadkeeda iyagoo la daala dhacay dhibaato aad u xoogan oo dhinaca markaas nolosha waxayna sheegtay inay sii wadi doonto arintaasi dhanka kalena Mareykanka ayaa ku celiyay inuu wali taageeray isla markaana madaxweynaha dalka Mareykanka ee hadeerto Mr. Biden uu ogol yahay xalka labada dal ee gaar ahaan Falastiin inay hesho wada ayagoo qaar ka mid ah xubnaha golaha qaranka midoobay ka soo noqdeen dhulka Falastiin ayaa waxay sheegtay gabadhii hoggaaminaysay xubnahaasi oo ah safiirka Mareykanka qaranka midoobay Linda Thomas Greenfield in waxay ku soo aragtay dhulkaasi ay tahay weerar weli lagu hayo ay tiri heshiisada caalamiga ah oo Israa'iil ay si tixraacaynayso dadkii ugu dambeeyay ee laga saaray dhulkooda hooyo ee Falastiiniyiinta waxay tiri waxyaalahan wax nagu cusub maaha waxaana u muuqdaan kuwo markaasi gaaray meesha ugu darnayd waxayna sheegtay in ay tani ay xalkii labada dal ee meesha ka saarayso waxay ka digtay in Mareykanka uu duqaadku ka idlaaday marka ay noqoto ficiladii ugu dambeeyay ee laga hor imaanayo wada hadal guulista maamulka Biden ayaa sheegay in aysan raacaynin siyaasadii ku aadanayd halka dhinaca ee Trump ayagoo laakiin si ila hadartaan cadeynin sida ay doonayeen inay la dhaqmaan balse Ms. Greenfield waxay tiri waxaan maqlay tiri sheekooyin waaweyn oo ah in dadka reer Falastiin ay ku hayaan weerar joogto ah kuwa dhulkooda doonaya inay qaataan ee doonaya ay soo duulayaash ama dadka loo yaqaan Mooryaanta ee qabsada dadka guryahooda ayay ku timaad waxay tiri Mooryaan aad u badan ayaa guryaha dadka gelaya xoog ku qaadanaya waxay ka jijibinayaan albaabada iyo alaabta waxayna doonayaan dadku inay niyad jabaan oo ay ka cararaan deegaankooda iyo dhulkooda dhowtana iyagoo ay guryahaasi dhoobtaan oo dhistaan waxay ku tilmaantay in arrimahaas oo dhan ay yihiin arrimo aad u fool xun isla markaana aan u daneynaynin ay yiraahdeen qadiyadka waaweyn edmida ee dabcan ka taagan oo si hadalka u dhigtay ee dawashana qiimaha leh ee wararka wacana dhinaca dunyasiyadda ee qodobka ugu dambeeya dalka la yiraahdo masar waxa markale dib uga aloosmay sheekadii ku saabsaneed in ninka doonaya inuu xaas labaad guursado uu xaaskiisi hore la wadaago sheekadaas kuna qanciyo ugu yaraan ama u sheego waxaana la doonayaa arintaasi in ay soo dhaafto bulshada hadartan waxay soo gaadhay baarlamaanka waxaana la doonayaa sharci laga dhigo gabdhaha baarlamaanka ku jira ayaa waxay u ololeynayeen in haweenida xaaska koobada ay mar walba hesho iyadoo maamuska ugu sareeya sida daraadeedna uu la tashado saygeedu marka uu doonayo inuu laag labaad guursado xildhibaanada arintaasi wada waxaa ka mid ah Hala Abu Al Saad iyo Amal Salama waxayna labaduba ay sheegeen in ay haatan doonayaan in arintaasi la sharciyeeyo oo ay noqoto arin laga wada hadlo odayga iyo ka wada hadlaan ninka labaysanaya iyo haweenidu taasi waxay sahlaysaa ayay ku dacoonayaan kalsoonida labada qof markii hore ka sii dhaxaysay iyo in la hubiyo in uu ninku awoodo horta taasi qaar ka mid ah culimada dalka ayaa soo faragelyay arinta waxayna ku baaqeen in arinto aan laba arimo isku qaldin waata koobaad in arinto ay tahay arin wanaagsan oo guurka badan bay raadiyeen iyo talabaad oo ah in awooda iyo dhinaca cadaaladda uu yahay ninku ninka soo dhalaali karaaya hadii labadaas is waafaqaan ayay dhahayn guurka badan uu wanaagsan dalal badan oo reer galbeed iyo kuwa kale oo reer bari ayaa dhawaanahan waxay ka baqayaan taran la'aan aad ku soo u soo badata hana la yaabin hadii dalalka qaarkood ay saxiyaan in naaga badan la guursado waayo waxaa dalal badan ku sii badanaya dadka duqoobay oo dadka duqeyshiga ayaa badanaya kana badnaanaya dadka da'yarta ah ama da'da dhexe iyo da'da hore ku jira sida ay sheegayaan baxsiyada iyo warbixinaha soo baxaya ee qaybta dawashada qiimaha leh saddexaad daqiiqo